بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كسو دوادة عشر كي سقالات كتاب كأربعين عشر كي نوحو كبلابنا يا حديث كلباتن يا أفراد الحديث الرابع والعشرون حديث كي لباتن يا أفراد عن أبي ذر وحلق وري أصحابك اللي رهدو الغفاري لونس بير رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحو كوريي أن فيما كيد حديث أنا وحو كوريي يروي النبي وورينا يعر ربه ربك سو كورينا عز وجل أن حديث كانوا كلا حديث القدس يا اللي رهده وحديث إلهي وكو هدلي النبي إلهي كورينا صحابي كان أبي ذر النبي كسي ورينا عليه الصلاة والسلام أنه إلهي قال إنو يري أبي ذر ورينيا يا عبادي أنيق أدوما هايقو أعلى ليه إني أنوغو حرمت وحان ديدي الظلم ظلمي على نفسي نفتي دأيان ظلمي كديدي وجعلت وحانا كديه ظلمي بينكم دحدي إن حرا محرما مثل حرمي أو أن لأقلين فلا تظالموها إس ظلمننا يا عبادي أدوما هايقو كلكم دمانتين ضالون مدلون سن اياتهين الا من ضد ما اهاني هديته قف ان هنونيي فاستهدوني اني هنون اويديست اهديكم وان ادين هنونين ياهي يا عبادي اني دومهيغ كلكم دمانتين جائع مد باهن اياتهين الا من اطعمته قف كان انو وحسيو قوديي ما اهاني فاستطعموني اني قودن اويديست اي عنتو اطعمكم وان ادين قودين ياهي يا عبادي أنا قدوم هيجو كلكم دمانتين عارن متقاون آياتهن إلا من كسوته قفك أنا وأقول لبسي ما هنا فاستكسوني لبسي الدر ويديست أكسكم وأن إدين لبسي ياها يا عبادي قدوم هيجو إنكم أدينكم تخطئون وقفتان ودم بيا كل عدان بالليل هبينك إيا والنهار مالنك وأنا أنا قنا أغفر الذنوب دم بيال كان دافا جميعا دمانتوت فاستغفروني دم بدافي ويديست أغفر لكم وندين دافا ياه يا عبادي أدوم هيغوب إنكم أدينكو لن تبلغوا مقاريسان ضري أنيق الله إدبتان كيغا إنا إدبتان مقاريسان فتضروني أو آد إدبتان ولن تبلغوا منا قاريسان نفعي أنيق نفعي كيغا أو فتنفعوني آد أنفعدان وحي ترتان يا عبادي أدوم هيغوب لو أن أولكم كان إدينكو قهرهي وآخركم كان إدينكو قدام بي وإنسكم كين بني آدم كا وجنكم كين جني قاهي كانوا هدين نقضان على أتقى قلب رجل قف قلبي سكن وقو عبسي دبادن ألا كعبسي بادن ننكا رج ننكا سو واحد دين كالية ومنكم أدين كايدين كاميدا ما زاد ما كردين يا ذلك أرن كاسي في ملكي أنيق بغرطو يدا إذا دحد إذا شيئا وحبا يا عبادي أدوم هيقو لو أن أولكم أدين كان يدين كوكو هرية وآخركم كان إذن كودن بيا وإنسكم بني آدم كينا يوجينكم جنكينا كانوا هذين نقدان على أفجر قلب رجل إن قلب جيسا كان أجو فاجر سنة أجو دم ببدنك واحد كليا ومنكم أدين كإذن كان بدا ما نقصها ما يرانا يذلك أرنكاس من ملكي بقرتو يدا إذا شيئا وحبك ما يرانا يو يا عبادي أدوم هيغو لو أن أولكم أدينك كان إذن كوكوها الرأي وآخركم كان إذن كو قدن بايا وإنسكم بني آدم كينا يوجنكم جني نقامو هدي استاغان في صعيد ميل بنان أهو واحد دين كالية هل ميلو بنان اسكوكو يمادان وفسألوني آد أي ويديستان دمان تود وفعطيتو أنسي كل واحد متكسته مسألته وحاو ويديستي ما نقص ما يرين يذلك أرنكاسي مما عندي أني أكتيد وحيا له إلا كما ينقص المخيط عربدي أما آلدي وحلقو تولي شراء انت يرايسو كلمة أهاني إذا أدخل البحر بدها الدين لقليو يا عبادي أدوم هيقو إنما أنا هي أعمى قصة سلقسو شاكي أعمالكم وأعماشين أحصيها أعماشي وان إدين كوبايا وإدين أرورنا يا لكم إدينك ثم انت كبعدنا أوفيكم فرط أيان إدينك سارة يا وإدين أوفينا يا إياها أعماشي فمن وجد قفكي هاله خيرا وناك قفكي هلو أعماشي سي وحواناك سنعي أنغطه فليحمد الله إلهيها كم هديو
asaga ayaa waafajiyay waman wajada qofkii hela gheyra dhalika sharta khayrka waxan ahayn qofkii la kulmo acmaashiisi shar ay u noqotana falaa yaluumanna yuusan eedayn illaa nafsahu naftiisa ma ahana rawaahu muslim xadiidkaas imaamu muslim ayaa wariyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ilaahay ayuu ka warinayaa waa xadiid aad iyo aad u dheer aad iyo aad u cajiib ah macaani fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo bulshada iyo ummadda anfacaysa iimaanka kordhinaysa xadiid oo ay ka buuxaan weeye wuxuu leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala xadiidka qaybtiisa koowaad waray addoommahaygow anigu dulmi waa diiday naftaydan dulmi u diiday dulmigana dhexdiina mid la xarimaan ka dhigaye ha isdulminina aa ilaahay leh marka dulmiga inaan ka fogaano weeye ninkii xaaskiisa inuu dulmiyo waa inuu iska ilaaliyaa xaaskii ninkeeda inay dulmiso waa inay iska ilaalisaa waalidkii ilmahoodii inay dulmiyaan waa inay iska ilaaliyaan bulshadii kale in la dulmiyo waa in la iska ilaaliyaa madaxdii inay shacabkooda dulmiyaan waa inay iska ilaaliyaan waa inaysan musuq maasuqin waa inaysan laaluush ka qaadan waa inaysan qaraabo kiilin waa inay ilaahay uga cabsadaan waa in shaqaalihii xaqiisa la siiyaa waa inaan si xun loo isticmaalin waa inaan looga faa'iidaysan siyaasadda iyo madaxnimadka dadkii kaloo ganacsiga waa inay ilaahay ka cabsadaan waa inaysan khalqiga ilaahay dulmin wax dhacay ka gadin wax tayo xun ka gadin ganacsigii ku khayaanin sidoo kale dadka bulshada qayb kastoo ka mid ah qaybta ay wax oo bulshada u haydo waa inaysan ku dulmin waxbarashadii dhinac kasta caafimaadkii dhaqaatiirtii qolo kasta ahay ilaahay inay uga cabsato bulshada weeye ee aan la isdulmin oo aan qalinka la isku dulmin oo aan siyaasaddii la isku dulmin oo aan aftahanimadkii la isku dulmin oo aan ganacsigii la isku dulmin oo aan guurkii wax la isku dulmin oo aan waxbarashadii la isku dulmin oo aan garsoorkii la isku dulmin kulli waa in ilaahay qolo kasta ka cabsataa oo aan la isdulmin aa ilaahay leh subxaana wa tacaala ilaahay qaybta ku xigta wuxuu leeyahy waray addoommahayda qof kastoo idinka idin ka mid a qof lunsan weeye waddadii xaqa ahaa ma hayo ilaa qof aan hanuuniyo ma ahane qofkii hanuun rabana aniga hanuun ha iweydiisto anigu waan hanuuninayaa marka taas macnaheedu waxa weeye inaadan waxbarashadaada tala saaran inaada aqoontaada tala saaran inaa markastaba ilaahay gacnaha u taagtid in ilaahay iimaanka kuu daaya a gacnaha u taagtid in ilaahay waddada saxda uu ku marsiiya a gacanta u taagtid inaada kooxdaada tala saaran markastaba ilaahay inaan weydiisano weeye hanuun iyo hidaaya iyo taqwo iyo kulli inaan aan ilaahay weydiisano weeye iyo xaqa inuu na waafajiyo xaqa inuu nagu sugo ilaahay uu qalbigeena ku sugo diinta inaan weydiisano weeye ilaahay wuxuu leeyahay bini aadam oo qof kastoo adinka idinka mid ahay waa baahan yahay ilaa qofkii anigu aan quudiyo maahane ee aniga iweydiista quudka oo waxa weeye baahideenna cidda oofi karta ilaahay weeye bini aadam wax kasta oo ay bixiyaan waa wax yaroo dhammaanaya haddana waxaas ilaahay usoo dhiibay ba marka hore marka qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista wax kaas ayaa dhargaya inta uu siiyana ku qancaya maxaa yeele qanaacadu waa kayd aan dhammaanayn haddii si kasta wax lagu siiyo ee aada qancin gaajo iyo faqri iyo dhibaataa ku jiraysa iyo walwal haddii laakiin aa qanacsantahay intii ilaahay ku siiyo ayaa maaragtay ka dhargaysaa kuna qanacsanaanaysaa farxadaad kusoo toosaysaa ku seexanaysaa ilaahay marka wuxuu leeyay aniga wax weydiista waa idquudinayaah cid kale oo wax bixi karta ma jirto cid kastoo wax idin siisana aniga idinkugu soo dhiibay wuxuu kaloo ilaahay leeyay qof kastoo idinka idin ka mid ah waa uu qaawan yahay ciddii aan anigu dhar siiya ayaa dhar helaysa aniga iweydiista wax kasta dharkiina sidoo kale dharka waxaa ka mid ah libaasu taqwaa kii alla ka cabsiga in ilaahay uu ku siiyo oo taqwadiisa asaga awooda uu ku karsiyo inaa ilaahay weydiisatid weeye sidoo kale ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamow habeen iyo maalinba dembiyaad ku dhacdaan waad gaftaan aniguna waxaan ahaa alla dunuubta dhan dhaafa ee dembi dhaafi weydiista waan idin dhaafayaa ilaahay ma dhihin ma gafaysaan ilaahay ma dhihin gaf bayuu idinka dhicin waxa weeye gafka ka fogaada waa nala yiri haddana inaan bini aadam nahay naf iyo shaydaan nala xiriiraan ayaa naloo sheegay oo qaladkii naga dhacayo maxaa lagu kala fiican yahay waxaa lagu kala fiican yahay in ilaahay loo laabto qaladka duu kaa dhaco rabbiga inaa u toobad keentid gacnaha inaa u hoorsatid taas ayaa lagu kala fiican yahay qofna markuu qaladkii dembigu ka dhaco waa kusii socdaa qofna qalbigiisu ka tirtirahoo nadiifiya qalbigoo muraayadoo kale waa la sifeeya markasta ilaahay aan u laabanna marka markasta ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamow haddii aad isku daydaan inaa aniga idhibtaan ima dhibi kartaan
haddad isku daydan in aaniga waxay tartaan waxay ma tari kartaan wixii faa'iido hod keentaan adinkay idin laabanayaan wixii maaragtay dib hod la timaadaan adinkay idin ku dhacayaan ilaahay dibkiina iyo dhaaftiinu toona ma gaareeyso hadii qofkii idin ku horeey maalinkan bini aadan abuuray cidii idin kugu horeysay iyo cida idin kugu dambaysa bini aadamkii iyo jinnigii dhammaantood haddii ay noqdaan dadka qofka ugu alla kacabsiga badan waa nabi maxamed alleeray calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed qalbigiisoo kale haddaa wada yeelataan qalbi nadiifa oo taqiya oo alla ka baqa oo xumihii oo dhan ka maran haddii aa wada yeelataan kulli dad i caabudo ilaahay cabsidiisa u googo ay dhammaantiin haddaa noqotaan taas macnaheedu ma ahan in aniga boqortooyadeedii ay ii kordhayso hanti ii kordhayso aan leeyahay bas wey allela waxaa ii batay dhanka kalena haddii qofka idinkugu faajirsan oo idinkugu xun qalbigiisoo kale aa wada yeelataan qalbiga ibliisoo kale kulligiin haddaa wada yeelataan waxa weeye taas macnaheedu ma ahan in oo aniga nusqaan igu dhacayso oo boqortooyadeedii mucaarad badan ku soo baxay oo nusqaani gaaraysa maahan kulli dhib iyo dheef midna aniga ima kordhi kartaan oo macnaha waxay fasiraysaa markii oo la wada xumaadana aniga ima dhibi kartaan markii la wada fiicnaadana waxba ima taraysaan wixii faa'iido ah iyo wixii wanaag ah adinka idin noqonayaan waa marka ilaahay uu leeyahay waa farta idinka saaraya khayr wixii qofkii kale ilaahay ku mahdi wixii xumaanana adinka idin noqonayaan qofkaas waa qofkaas qasaaray ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddana tusaale kaluu nasiiyo wuxuu yidhi kii idinkugu horreeyey iyo kan idinkugu dambeeya iyo bini aadamkii iyo jinnigii hal meel oo bannaan hadday iskugu yimaadaan u fiirso ilaahay deeqsinimadiisiiy iyo gacanweynidiisa hal meel oo bannaan hadday iskugu yimaadaan oo qof kastaahi wuxuu raba i weydiisto waxaa rabtid ilaahow curka cirka iyo dhulka wixii la ego hantiya isii inta rabtid waxa kugu qaalisan adduunka haddaa weydiisatid qof kasta u weydiisto meel bannaana koonkii oo dhan haddii laisugu keeno bini aadamkii iyo jinnigii kuugu horreeyey kuugu dambeeyey ee qof kasta wuxuu raba i weydiista ee qof kasta wax kasta uu weydiista aan siiyo ilaahay wuxuu leeyahay taas aniga waxba igama yaraynayso wax agtayda yaalla waxba kama jarayso haa waxba kama jarayso ilaa cirbad haddii bad la geliyo maxay ka yar nusqaamisay waxa xaqiiqada wax yacni xaqiiqada wax qoyaanay ka nusqaamisay laakiin hadda aragtideena waxba kama nusqaamin intaasoo kale ayaa iga nusqaami karta ilaahay leeyahay macnaheedu waxa weeye ilaahay agtiisa waxa yaalla waa ilaahay waxa weeye habeen iyo maalin wax bixiya waa kiilaha xadiidkii saxaa ilaahay wax deeqdiisu waa shubmaysaa habeen iyo maalin uu bixiyaa fiiriya maalinkii ilaahay koonkaa abuuray ilaa hadda intaas uu cid kasta wuxuu raba siinayay haddana aan nusqaanaysa ku jirin haddaa maanta weydiisato kulahayn shalaa timid uusan kulahayn shalaa i weydiisatay uusan kulahayn waa lagaa soo horreeyey uusan kulahayn dad badana wax siiyey kumale ilaahay jalla jalaalo marka gacnaha u taag markaas hadda dowladaha adduunka ugu hantida badan oo dhan markay wax kasta isku dayaan inay dadka wax siiyaan waxay ka cabanayaan dhaqaale la'aan waa tadda maanta markii waddankii adduunkii oo dhan xanuunkan corona virus la leeyahay uu hakiyey ee hadda guryaha la wada galay dowlad kastaa waxay leedahay iyadoon wax yarba bil kaliya aan wax bixin dhaqaalaheena inuu dhammaadaan ka baqayna bini aadam marka meeshay dhihi jireen intaasoo sana u diyaar garowna bini aadan inaysa waxba haysan ayaa meeshaas ka cad ee ilaahay kaliya uu koonkan maamulo ilaahay wuxuu leeyay bini addoomahaygow waxaan aan idinkaga sheekaynayaa waa acmaashiinnii waan idiin meela la inkugu koobay waa idiin koobayaa waa idiin soo diyaarinayaa waxa weeye waa lagu soo habaynayaa meel kitaabkay ku taal lagu soo hordhigaya qof kasta farta laga saaraya qofkii khayr ka hela alxamdulilah ha yiraahdo ilaahay ha waafajiyey qofkii maaragtay xumi la kulmana yuusan cid kale eedayn caqliya la siiyey xisaabaa la siiyey xumidii iyo wanaaggii a loo kala soocay wanaaggii labadii waddaa loo kala caddeeyey mid dooraa la yidhi wuxuu doortay xumida marka cid wixii uga yimaada isagaa mas-uulka ah alxadiidu alkhaamis walcishruun xadiidka labaatan iyo shanaad can abi dharin waxaa laga wariyay asxaabiga la yiraa radia allahu canhu aydan sidii xadiidkii horeba isaga looga wariyen aydan u laabanayo sidii kii horeba looga wariyey anna naasan dad oo min asxaabi rasuuliillaahi ka mida sala allahu calayhi wasalam ilaahi rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid a qaaluu waxay yidhaahdeen linnabiyi sala allahu calayhi wasalama nebiga waxay ku yidhaahdeen yaa rasuulallah ilaahi rasuulkiisiyow dahaba wuu tegay ahludduthuuri maalbadida dadkeedii dadkii hantiilayaashaa waxay la tageen bil ujuuri ajiryaal fara badan
ajaryaal dheeraad ah dadkii hantiilayaasha la tageen waa sidee kow yusalluuna waa tukadaan kama nusalli sidaan u tugana salaada waa nala tukadaan hantiilayaashu way soomoona waana sooman kama nasoomo sida aan u soono soonkeena iska gambidan kana way tasaddaquuna waxayna sadaqaystaan oo la baxaan bi fuduuli amwaalihim hantidooda u soo harto dheeraadka oo baahidooda ka soo harta ayay sadaqaystaan taasna hadaan fuqaranahay ma awoodna marka soon iyo salaadina waa nagula sinmeen sadaqadii hantidana waa na dheeraadeen qaala nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ayag marka wuxuu u sheegay waxyaalo dheeraad ah maadaaba ay waqti badan hayaan dadka hantiilayaasha xoolaha ku mashquul yihiin idinkuna adkaarta iyo cibaadadan kaloo dheeraadka kula tartama markaasu nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam awalaysa xaalkii sha'nigu miyuusa ahayn qad jacala allaahu ilaahay inuu yeelay lakum idinka maa tasadaquuna waxaad sadaqaysataan ina bikulli tasbiixatin tasbiix kasta iyo subxaanallaahi kasta waxa weeye waxaa ku sugan sadaqatan sadaqo subxaanallaahida markaa tiraa sadaqo weeye wa kulli takbiiratin takbiir kastana waxaa ku sugan sadaqatan sadaqo allahu akbartii wa kulli taxmiidatin alxamdulilaahi kasta oo tiraahdina sadaqatan sadaqa ku sugan wa kulli tahliilatin towxiid kastaoo laa ilaaha ila allah aad tiraahdina sadaqatan sadaqa ku sugan wa kulli wa amrin amarkii bimacruufin wanaag la isfarana sadaqatan sadaqa ku sugan wa nahyin reebitaanki can munkari munkarki la iska reebana sadaqatan sadaqa ku sugan wa fii budci axadikum idinka mid idinka mida xaaskiisa hadduu la kulmana fii wadci budci axadikum xaaskiisa hadduu u galmoodana sadaqatan sadaqa ku sugan qaaluu waxay yidhaahen yaa rasuul allaahi asxaabtii yaa rasuul allah ilaahay rasuulkiisiiyow ayaatii miyuu la kulmayaa oo u galmoonaya axaduna miyuu la imaanaya axaduna midkeen shahwatow shahwadiisii oo xaaska markuu la kulmo wayakuunu miyuuna u ahaanayaa lahu ruuxaas fiiha shahwadii dhexdeeda ajrun ajar ma intaa isagu shahwadiisii guto ku macaansado ku raaxaystay uu haddana ajar helaya qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo qiyaaska ku dareensiinaya ara'aytum ka warrama la wadacahaa shahwadii hadduu dhigi lahaa fii xaraamin xaaraan dhexdeed hadduu dhigi lahaa meel xaraam hadduu ku deji lahaa weyna xaraam u tegi lahaa akaana mahaalaa calayhi ruuca korkiisa wasrun dembi haa dembi waa ku dhici lahaa soo mahan fakadalika sidaasa idaa wadacahaa shahwadii markii uu dhigo filxalaali xalaal hadduu ku dhigo kaana lahu ruuxaas wuxuu leeyahay ajrun ajar uu leeyahu yuri leeya nabigu calayhi salaatu wasalaam rawaaca xadiidka waxa ri muslimun imaamu muslim xadiidkan waa xadiid kale asna macno weyn xambaarsan rag asxaabtii ka mid a oo fuqara ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayagoo markaas aysan ka ahayn xasad iyo aysan ka ahayn raba yacnii tartan inay galaan oo dadkaas la tartamaan markaas waxay rasuulka ilaahay dadka hantiilayaasha ahaa salaadii waa nala tukadaan soonka waa nala soomaan sadaqana waa la baxaan marka ajarkii oo dhanba waa naga qaateen annagu ma haysana tartankaas kale nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam idinka waqti dheeraad aha haysataan oo aan hanti iyo ganacsi idin mashquulinayn waxaa awoodaan inaad tasbiix fara badan iyo takbiir fara badan iyo towxiid fara badan iyo xamdi fara badan iyo wanaagio dadka fartaan iyo munkarkii oo dadka ka reebtaan waxyaalahaasoo dhan inaad la timaadaan intaas hadda waa uga horumari kartaan dhan kalena xaaskiina markaa la kulantaan xataa ajaraa helaysaan marka marka waxa weeye intaas oo khayr ah waa sadaqo ajar fara badan aa qof kastaa ka helayaa marka markuu nabigu yiri xaaskiina haddaa la kulantaan xataa ajaraa ka helaysaan ayay asxaabtii waxay yidhaahdeen xaaskeenna annagaa raaxaysan oo shahwada gudana si ajar ugu helayna markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam haddii oo xalaal aad ku ridi lahaydeen xaaraan ku ridi lahayn soo dambi ma gasheen xalaal marka ku ridaanna ajaraa ka helaysaan sidaasoo kale sidaa darteed waxaa la yidhaha waxaa sunna ah markii qofku xaaskiisa la kulmayo inuu niyaysto oo niyad fiican soo xaadiriyo inuu maaragtay xalaashii ilaahay siiyo isticmaalo walad saalixa inuu helo xaqii xaaskiisu ku lahaa inuu gudo xaaraamtii inuu ka ilaaliyo indhihii laabidoodii inuu helo macaasidii inuu ka badbaado yacnii nicmada ilaahay uu siiyey inuu isticmaalo niyooyin fara badan inuu keensado aa fiicana leerahdaa si uu ajar uu uga helo marka waxaasoo dhan waa muhiim marka waxaa yacnii qofkii nabigu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam qofka baaga muuda qofka muuminka inuusan baaga muuda noqon qofka muuminkaahi haddii uu shaqo haysto horta faradkii waa qasab qof kasta salaadihii soonkii waxyaale faradkaa qof kasta inuu la yimaado waa waajib laakiin yacnii qofkii markii uu faradkii la wada guto
qofkii hantiila ahoo ganacsiyo ku waajib kala ku mashquulsan la garay kii aan shaqo haysan in uu yaani cibaadadii ilaahay oo dhan khayrkaas oo dhan mid kale khayrka iyo adkaarta iyo alla ku xirnaashaha iyo cibaadadu albaabada ku furayaan kayd badanna ilaahay agtiisa geysanaysa marka qofka muuminka ah yuus iska dhaadhicin baagamooda tahay waxa qabatid ma haysid aan yaani hebel waxay dada masajid dhisa dada madaris fura dada iskuula dhisa dada ceelal qoda dada jaamacada fura wa khair ya sanfal ay sameen adiguna dhan kale ka galo daacada ilaahay badi maadaa waqti badan ah haysatid ee aadan ganacsi iyo howlo badan ku jirin adiguna dhan kale ku tartan khairka nimba dhan u badidhe aa adkaartada waqtiga ku soo haro dheeraadka quraankii badi tasbiixdii badi dadka adkaartii badi khairkii badi dadka caawi macruufka dadka far munkarka reeb wanaagii dadka u sheeg ha dhan kale marka adiguna u badi ha isdhihin dadkaas kaliya aa ilaahay u dhawaa kara dadkaas kaliya ilaahay u dhawaa meelo badan ilaahay loogu dhawaadaa ilaahayna wadooyinka khayrka waa badiya sida nabiganuna bar calayhi salaatu wasalaam عشر كان انت سنكو سوكوبين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هانولاتو